taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa goob fagaaraha ku gubay 6 kilo xashiish ah iyadoo soo qabashada xashiishkaasi ay ku guuleysteen ciidamo ka tirsan asluubta waxaana arintan ka dhacday agagaarka degada weyn ee magaalada Muqdisho shaqsiga lagu qabtay xashiishka ayaa watay mooto goobtan waxay ahayd meel saxmadeedu badan tahay waana bar control lagu baara gawaarida kala duwan ee halkaas isticmaasha ciidamadu waxay halkaas ka wadeen shaqooyin aad u adag kolka ay arkeen ninka wada xashiishka durbadiiba wadaha manduuriyaha waa uu turay isagoona halkaas ka baxsaday uma suurtagelin ciidamadu inay qabtaan ama ay xabad ridaan taasoo ay ku sababeeyeen inuu qasaaraha halkaas ka sii badan karay maadaama meeshu ay jaamahayd sidaas uu xayiray gaashaan la sir Cabdiqani Maxamed Khalaf afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilli warbaahinta la hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim radio dalsal waa salaamantihiin iyo idaacadaha kalaba shirkeena jiraad wuxuu ku saabsan yahay galabta iyadoo laga duulayo amarka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ahayd in la adkeeyo dhammaan difaacyada iyo baraha kontaroolada ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu maanta ku guuleystay waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu duleeyay ee dhibaatada ah ee uu ka mid yahay xashiishka maanduuriyaha ah halkaa waxa yaalla hadda la gubayaa waa xashiish ilaa 6 kiilo meelahaas ah oo uu maanta lagu qabtay hoggaanka howlgelinta ay ku qabteen baraha laga ilaaliyo ciidanka asluubta ee aad u taqaaniin goomeystaha ama bambeelmi ex bambeelmi aad u taqaaniin ee dekedda ku aadan maanta waxaa soo galay meeshaas qof mooto wata qofkaasu markuu arkay in ay ka socoto meesha shaqo adag ayuu mootadii intuu alaabtii ciidanku geesaha kala wareegeen ayuu alaabtii intuu tuuray dhaba u saarayd mootada ayuu la cararay mootadii nasiib darro ciidanku ma guuleysan inay qabtaan sababtuna waxay ahayd wuxuu ku dhex cararay meesha dekedda xaggeeda ah ee jaamka ah ciidankuna waxay bartilmaameedsan waayeen inay ninkaas qabtaan ama ay ka banjariyaan taayirada gaarigu watay iyadoo sababtu ay saxmad meesha ka jidhay iyo in khasaare ka badan meeshaas uu ka dhasho darteed sidaa daraaddeed annagoo la aqoonsaday qofku suu u ekaa muxuu ahaa tilmaanihiisana ciidamada booliiska iyo ciidamada loo gudbiyey waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed loo waday waxa aad u jeedaan oo halkan ka buuxa godkan oo xashiishka oo ka mid a dilayaasha maanduuriyaasha xunxun ka mid ah sidaa daraaddeed wax kasta oo la isku day ah sida taliyaha ciidanka asluubtu sheegay xabsiga lala soo aado hadday tahay wax kasta saasaa loo qabanaya oo hoggaanka howlgelinta iyo ciidanka ay xukumaan u qabanayaan ciidanka asluubtuna waa soo jeedaa har iyo hameen waa soo jeedaa waana foojigan yahay mana aha mid cabsanaya mana ahan mid dhacdadii ku soo dhacday maalinta ayaantii dhoweyd ay dib ugu noqonayso sida taliska ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladdu amarday waxaa la raacayaa habraacyadaas iyo amaradaas mana dhacayso mar dambe in taliska ciidanka asluubta lagu soo xadgudbo iyo xabsiyadiisa dhexe oo la keeno maanduuriye iyo wax kaloo dhib u geysan ummadda Soomaaliyeed kaloore taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeya Guutimaad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ka tirsan ciidamada qalabka sida markastana u taagan buuro qudhooda sida ay ugu qayb qaadan lahaayeen sugidda amaanka caasimadda Muqdisho iyo ka hortaga falalka lidiga ku ah amaanka iyo xasiloonida dalka. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.